inan saaxiibkii ah ay ku yiri warnow guri weyn waa degan tihiin aan hablihiina bal hayska la joogtay inan taas oo debal inta la wareegayo idinka hayd la joogtay markaa isku miirsay way isku miirsay inoo dabatan la doonay inan tii markay reerkiisu istaageen ama day inan tii soo doona ama deenu kala dhamaanay inantayda noo soo celiya waxa dhacday reerku inanka saaxiibkiinanka wuxuu ahaa wax iska yar haysto oo noloshu u yar dhameystiran tahay kabacdii wuxuu yiri waa si fiican inantii halkii muddo markay ku noolay inantii inankii baaba jeclaaday saaxiibkii ahaa inantii dumashadii ahayd inankii baaba jeclaaday sheekadan ama qisadan aan inoo haya waxay la soo wadaagay wiil abwaan ah oo sheekadan ka sameeyey maanso sheekadani waxay odhanaysaa ma u dhigan tahay sidatan wuxuu yiri sheekadan saaxiibkay baa la wadaagay buu yiri wuxuu yiri saaxiibkay waxaa mar mararka ka mid ah jiri jirtay burcayn uu deganaa isagoo markaasi tukaan xaafadooda ay ku haysatay iyagoo ah xaafad iska dan yar ah oo noloshu markaasi rabiirow ku yar tabcaansan tahay kabacdi wuxuu yiri rabiirow xaafadoodii waxaa la soo jaartay inaan aada u qurux badan aada uga helay dukaankay ugu timid dhowr jeer uu la yar kaftamay waxbuu ka iibiyey inankii inantii aada iyo aada buu uga helayba inanta lafteedii inankii aada bay uga heshay balse inantu waxay ka soo jeeday xaafad yaroo kibir iyo isla weyni ay ku yar jirtay rabiiro wuxuu yiri inankii iyo inantii akhyaar indhaha iska faantaaye markii dambe dee inankii baa calooloodaygay inantii buu xiriir u bandhigtay inantii bay sheeko wada bilaabeen sheeko markii ay bilaabeen xaafadii kibirka badnayd waa ay ogaatay waxay ku tiree inantii ilaaba ilaa ama inankan ugu ama annaga noogo inantii cabaar sheekada way ku adkaatay waxay reerkii isku dayday inay dhowr jeer khiyaamayso oo ay tiraahday inankii waan ka xaday iyadoo hoosta kala socota inankiina ku wargelinaysa inaanu meelaha la istaageen iyo inaanu iyadoo soo garaacdo mooyaanu soo garaacin iyo dee wixii iyadoo qarinaysa isagiina ku wargelisa inay qarinayso waxa dhacday dee waxba lama ogaan waaye muddo markii ay socotay sheekadii ayay reerkii ogaadeen inay inantu weli inankii xidhiir la leedahay inantii waxaa loo soo istaagay go-aan ah ama inankan ugo ama annaga noogo inantii inankii bay la wadaagtay sheekadii murugada ahayd inankii wuxuu sameeyo ayuu garan waayey waa inaan jeeb yara kuma doonan karo imanka inantiina reerkoodiina kama goyi karto inankiina kama goyi karto waxay ku noqotay laba daran mid dooro marka waxay noqotay inay ama jacaylkeedii doorato ama xaafadoodii ay doorato ama xaafadoodii ay doorato inankii bay la wadaagtay waxay ku tiri reerkayagii waxay damacsan yihiin inaanu dee ama iyaga ka go ama adigaan kaa go aadiyaan inankii dee wuxuu ri walaalay maanta waxaan kugu kaxaystana ma hayo waxaan kugu doontana ma hayo meel aan ku geeyana ma hayo maxaa xala iyadiibujawaabtaydibugusoceliyinanku waa inaan waxbaranaya weliyo waxbarasho ku jira oo ardaya waxba jeebka kuma hayo waxaa dhacday inankii inuu inantii ay tiri iskaga tagtay markii haddana maalin labaad bay usoo noqotay waxay ku tiri dee sheekadii halkii bay taagantay dee walaalow miyaynu kala hadhnay innagaa kala hadhi mise dee waxbaadtanwaa ki xalkeenay ama xalkeen haa dee ama dee xaafadiina dhacbay iga soo gujugujinaysa maxaanu yeella aada iyo aad sheekadii waxaa laysku raacay rabiirow in inantii markaasi inankii ay u go-do inankii waxay usoo jeedisay oo ay ku tiray magaalada waan ka tegayaa hargeysaan tegayaa habla saaxiibadayaba qul degan baan iskala degayaa kirada iga soo bixi oo marka xaafadaydii waan ka go-ayaabo waaban kaba go-ayo burca waan ka tegayaa hargeysaan tegayaa inantii inankii waayey buu yiri wuxuu damcay inuu kasoo bixiyo kiradii oo uu joojiyo lacagtii uu fiiga iskaga bixin jiray oo markaa tii jaamacadda uu kusii dabaro iyadii iyadii ku dabaro uu yidhaahdo iyadu ha ku joogta halkaa kabacdi inankii sidii buu waxbarashadii horta kaga haray jaamacaddii iyada ahayd bartaasay ku istaagtay haddii aynu usoo noqono dhankii xiriirkooda waxaa dhacday inantii markii aragaysa timay muddo dhan joogtay
آخرتان إن لي إن أنت خير كاي عروض إن أنت دلع الهدين إن أنا وإن أنت يدي إيدي كيدي ما قنتها ده أما إن أنت نقص دونا أما إن أنت يدي نسوع عليا ودور عن نصوصي ودور عن نصية شكل ذي قري قرب يستأجتي إن أنك وحول الله يسكو حبيبي إن أنت ولا دونا إن أنك إن أنت ولا مهري إن أنك إن أنت مركل مهري أي واحد عدي إنه inakeen intii ku yar garan waayay guriga ay ku nooshahay oo aha marka guri asxaab badan oo hablo fara badan ay ku nool yihiin marka qiyaastii qancin weeyday marka ay wax doonayeen isku kareystaan iyagu tii meel gaar ah ay deegaan ma iyagu ma aanay wali gaarin taa laakiin imka guriga ay ku nooshahay inakii uu ku qancin waayay waxa dhacday inuu yiraahdo gurigii inta aan kaba kaxaynaya inaan saaxiibkii ah ay ku warno guri weyn waa degan tihiin حافلیهی نبلا هیچ کلا چوکته اینم تاس. و ده بلین تن لوریگی. ایدی که هیچ لات چوکتی. مرکا وسکو میهرسی. وسکو میهرسی یه نو دوتن لذونه اینم تی. مرکه ریزکسی استعیر اما ده اینم تی صادونه. اما ده اینو کلا دمانه اینم تی یه دنوسی ولیه. واحد عادی ریزکو اینا کسی حیب کی اینا کوچه ها وحش کیر هیست او نلوش و ایر دم استران تهای. که بعدی وحولی این واسف يعني إن أنت هالكي مدمر كي يكون نولاي إن أنت إن أنت كي بابا تشعل هذاي ساحب كيها مين أنت؟ إن أنت دماشي دي يا حي إن أنت كي بابا تشعل هذاي باي مركي وتشعل هذاي أي أبو مدو وكم ريسين أي باي إن أنت ترى أنت إن أنت أنا وحي هون جريسي إن كان العقد أو هايستو أجايب وشكل اسمه تشيب شكل دي بدن كلي أي سورة يا ربي لا إنن كي شكلي هو مغلا، حتى حرير بابا بلابين هوسون لقوي، حرير كي مركي هو بلابي، إنك شكلي أوجع، سلوقو شيء قبل لو شيء، إن تبوي ما محاك تربو كورو، ورعت بلابتك كسرته، كمر ربا بيكتر وحيجة، يسي ولا علو، إنك إن تي مدو تي تندبدد ولا كلا تجي. مدة بعدين إنك بعدنا ليسكورس ذي أي عشاق ذي. أو إنك هراء وكلتجر ورقدي دي سي. إنك هراء كلتجر أتن كتركم مرة وا إن أنت ورقدي دي سي صاحب كي بيكورس ذي مركب. أو بركوا ما كده ما كنت على تلعب. أي سجن العاد يصدف عن ده تعلى تي سجنا يده تعلى ذي. إنك بينلوشي لو دكتي مدة يرى بلاء أو كبوم ولبة معنى كده بابا. نفسي قمر راجي للي تلحس وينو بحينا تلحس كي مركي لو بحي بور ما لتجي مدلوج مغنا ولا صلابته صلابت كي لصلابتي واحد عادي إن إنتي يا إنكي إن يشيل كلام إنكي ونقضي إن أد وتشبي أو ميل بدن وتركي ساء وحكسو قالين أو ده أنا سيدي سيهرا نقنعيني مركان النقون يقف سرير ياله. إن إنتي نيا دلفتي ذا يحسو قاعدين. إن تشك هذه نفسي وإنتي يا إنا كيبا. كصوب حينا كي عاشقي قبل صاحبك. يا إنتي دل قبين ككلاي هنتي ذا كرة عضي. دع عاشق ذي. تشك هذه سداس أي كل ما تي إنك يا إنتي يو إنك دي سرير يال كان نقضيو. سامي ملا أوران كنا، ولكن نفسي قال لي ما دو تيل بابا كنا عضيو، نمدنا وقت قال لي أو كاس أوراني هل كده جنيد أو ميركرا تسميد أو نورالي مستقبل كسوجي، وهم بيور على الله تكسرتي كده بنروح لقى يا باين هل كان لقى راعي؟ وده عكرت كل واحد قصة ده عكرة أو بلن كبحوا هل كان ده عكرت أو وحيالك كلا أو عن قروح بدنا بعد عكرة أو anyway نلاش وای دماتی پرتاسی پیست. مرکا این کیشه که دلگوشه که یه بیان کی؟ آیا منصا کسیمیه این یارا کوبن؟ این تینان دیگه آسی که کلام مل دیگه درار ور حن کوما آورن کوما دیرن شرفتا وحکستو دیپ کاریو ولی مل حن کوما دیگه. پس دوگش یابله؟ پس دوگش یابله؟ مرهدای دنگران تهای حاشیه دندرسی گیری آن مل کودا فیو. أهاي دب تلوم مرا دب قف كادو تعيش هاي دسم وان كدعية عاشقين دب سدا وبدورة كلا هلا كدا ما يستنورشنا راح هذه دب تهاي إلى هاي دنقلن كيو دب تا إدي حرير مري
runtii erayo saameyn leh oo qalbiga qofka soo jiidanaya bay ahaayeen in qofkuna inuu wax jecel yahay waxa lagu gartaa habka uu sameeyo wax uriyo waxa laga yaabaa dadyowga qaar iyagoo aan fanaan ahayn oo abwaan ahayn haddana erayada qaar inuu qalbigooda kusoo naxdo oo kalgacayl ugu yar noqday maansadan waxa sameeyey inankii sheekada lala wadaagay ayaa sheekada ka sameeyey marka yani waa run waxaan ka wadaa dadyowga qaar iyagoo aan marka qaar aan abwaan bahayn ayaa qalbigooda wax ka curiyaan dadyowga qaarna waa abwaano iyagaaba halabuur leh marka dee sheekadaasi qisadeeda iyo waayaheeda iyo khiyaamadeeda iyo duruufaheeda iyo ka dabageynta haduu doono de ha ka dabageeyo duciyo habaar wuxuune halay ku dhammaatay waynu arkayna inta kalena waan uga digaynaa. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها